diblomaasiga ugu sarreeya qadar ayaa maanto loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalka qadar isagoo badelaya xubin kale oo ka tirsanayd qoyska dalka xukuma kaasoo xukunka hayay tan iyo sannadkii labada kun iyo labaatan waxaa sidaasi werisay warbaahinta dowladda wakaalada wararka qadar ayaa sheegtay in sheekh maxamed binu cabdiraxmaan altaani loo dhaariyey madaxa cusub ee dowladda iyadoo aan bixin faahfaahin intaasi dheer amiirka xukuma qadar sheekh tamiim binu hamud altaani ayaa inta badan xilalka ugu sarreeya dowladda kasoo dhex magacaabo qoyska dowladda xukuma si la mid a dalalka kale ee khiliijka carabta siyaasada dalka ayaa ku kooban qoyska xukunka haya waxaana yar isbedelada lagu wargelinayo shacabka sheekh maxamed oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda tan iyo sannadkii labada kun iyo lix iyo tobankii ayaa ah wejiga qadar xilli ay la tacaalayaan saddex saniyo badh ay xayiraado dhaqaale iyo qaadacaad ku sameeyeen sacuudi arabiya imaaraadka carabta baxrayn iyo masar taasoo dhammaatay bishii januwari ee sanadkii labada kun iyo koob iyo labaatan wuxuu beddelayaa sheekh khaalid bin khaliifa bin cabdulcasiis altani oo ahaa ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha gudaha ee ka mas-uulka amniga gudaha tan iyo sanadkii labada kun iyo labaatan waxaa sidoo kale xilka wasiirka arrimaha ka bedelay sheekh khalifa bin xamed bin khalifa altani oo isna loo dhaariyey maanta xogeeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka antonio bilkin ayaa soo dhoweeyay magacaabista sheekh maxamed iyo isku shaandheynta golaha wasiirada ee dadka cusub i kusoo dhex dartay dowlada qatar waxaan ka mahad celinaya iskaashiga ina soo jireenka